alla ogeyaalay shan caruur ahay haddaan lahayd xaamilana waa ahayd aniga waxayta ila alaha ka aabbailmigu soo si karan banna ilmiyada si karan banna waa kare uu ku shalay sayidiyo halweliya shan boqolo doora keena kulihii dadkii baadiid ba goobi lahay adigana adiga abaa hooye awyadka alahaye markii ilaah inaa ku duumarsaa ilaa marka ku ahay deegaanka gubadley oo ka tirsan gobolka banaadir waxaa ka dhacday dhacdo aad u naxdin badan. Waxaa lagu dilay hooyo lagu magacaabi jiray Xaaji Macalin Xuseen. Hooyadan ayaa inaloo sheegay in si arxandaro ah loo dilay. Waxaa la tilmaamay in ay ka tagtay shan caruur ah. Sidoo kale waxaa inaloo sheegay in hooyadan ay ahayd hooyo xaamilo ah. Haddaba dhacdada hooyadan lagu dilay sidee ay u dhacday, sideese uga falceliyeen ama ay uga hadleen familkii ay ka dhalatay, waa aynu la xiriirnay aabihii dhalay. Markii waxaa naloo sheegay inay afka carra looga shubay, inay alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilkaha laga jijibshay, inay xibnaheeda qaar jajabnaayeen, inay hayaysana cood lagu hayaysana lagu caligaroob meel ah moora inya la gelshay laguna ooday. Adiga waa dhimasho lala yaamaa, laakiin dhacda fool xun waaye. Macalin Xuseen waa aabaha dhalay Xaajiyo, waa macalin dugsi qur-aan. Waxaan ugu tagnay goobta uu diinka ku baro caruurta oo ku taalla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Murugo badan ayaa laga dheehanaya wajigiisa. Waxa uu ka sheekeynayaa sida ay u soo gaartay dhacdada gabadhiisa. Ta lay soo wacay inay maqantaa lay sheegay shala subaxdii iyadii ku dugsiga aanan furay, maana aanoo fadhiya waxaa laygu yiri gabadhi iido mayri aan ka rorogna haddaan aragnay. Intaa lagu dilaanyari waxaa lagu dilaanyaray dayax suuqa dayax agtiis toban boos makama hektaar suuq gudigu ka tirsan markii waxaa yar waa anaa imaahaya bal haleelo sugi intaan ka imaado oo mihiin jooga markii kanagaa tagay waa laga runyay dad walaalo il dhashayo adeeraan maanka wadhay iyo wadaad gurigaan ila deganaayo dugsigan oo mas-uulka ahay waa israacnay haddaan meeshii intaan sii soconnay aada dadkii amnigayaa ima amnigi oo maa ka tirsan oo maha adiga un joogay amnigi waxay yihiin anuku waajibaadkeena gudayna meydka waa qaadeen. Marka wadaadku ay soo wuxuu uri aniga waa lay waday oo gabadha qabay wuxuu uri waxaa laygii hurwaay ee hurwaay igu imaada hurwaay ugu tagna. Marka haddaan ugu tagnay alxamdulilaahi waxay yihiin waxaa loo qaadaa sidii gabadhan hamii hore imid bardo waxaa la dilay shala maantan toban iyo kow saac ayaa baraa taleefankeed heer ugu dambeysa. Markii kadibna taleefankeeda waa dansan yahay yar tumay kun sabar waa wixii ka dambeeyay. Markii dhacdada markaasay dhacday markii qof markaas adiga un dhimatay oo la dilay ee hami hore tiilay ee shalay shan saac aniga markii maqlayna saddex saac meelahaas waa shan saac shala aan hurwaad maydkan dug doorsoomo waaya sidiina anugu tabar uma hayno sidiina haddaan iska dawareeg badayna rabtaa maydkiin waa duugeyna anugu adiga muddo dheer kadib iyo dood badan kadib iyo waa qaadaynaa kadib maydkiina qaadhayna yidhi ay way iswaceenoo meel kaas iska waceen maydkiina saasaan ku duuganay. Markii waxaa naloo sheegay inay afka carra looga shubay, inay alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilkaha laga jijibshay, inay xibnaheeda qaar jajabnaayeen, inay hayaysana cood lagu hayaysana lagu caligaroob meel ah moora inya la gelshay laguna ooday. Adiga waa dhimasho lala yaamaa, laakiin dhacda fool xun waaye. Kufsada waxaa ka turjumaya carada afka lagu beegay, maxaa yeelay qofta waa qayle adiga qalandada imaaha. Marka haddaan qof ag turugtay oo haddaan bilxaqiiq haysa ma jirto, laakiin gabadhii saddexaad inay taho sida loo kufsadane suuqay ku jirto sidaa nalogu sheega. Anuku intaas maan ognahay meydka haddaan soo qaadana waa duugan anuku meydkiin xala makrika magsoo jeesan labo lix saac maraan horweyka soo qaada aan ka soo qaadno. Gabadhayda aniga Xaajiye Macalimaa la yiraa, Macalin Xuseen Maxamed Xuseena la yiraa, gabadhaydana Xaajiya la yiraa, hooyadeed Faadumo Maxaa Nuur Xasana la yiraa. Gabadhayda adiga dadkan waxay ahayd adiga un saddon iyo shan jir meelaha saddon shan saddon saddex meelahaasay jirtay. Alla ogeyaalay shan caruur ahay haddaan lahayd xaamilana waa ahayd shan caruurna bannaanka igu tagtay aniga waxayta ila alaha ka aabbailmigu lagu soo si karan banna ilmiyada si karan banna waa kare
إذا تلو سوا سكلام بقدم أورك سحر الله مرك إلهي وينه سقط من سيني لله أفهم أبي سمله ويكشل سيليو هالولي اسم بقول دركان كله دتك بديت بقول بله أديك أنا أديك أبا هوي أبي دتك على حاجة مرك إلهي أنا كنت من سيني مرك كله إيه عدالة ده وحال ربع يعني در الله شقي يصير دتك بديت جوت دت أمني هذا مالك شوها أمني أنا كله سوقي حولك بعد قاتنا حولك قاتنا ولحن إلى لنا كلين ضد كنا ملكم أوجا رادينا ما يان مركي إن نبدأ الوجد ده لوس وما ليه ده جب ده والله ضعيف واي ويل والبمن وجبرها ده شيء وأنا طلعت وأنا دلي أنا الحمد لله أي احتراماني ضد كاس سوق أبتان أي عدالة هر كانان هي هي سنة من لب مرسي الحمد لله أي دين تك أبتان لو بايع أنت سان كأوتسا بريان كم دينا بريا تعزيز دي لدرجة بريا ما دهنا لكن أذن ك وحنا ومسوكين رانو حاجي وحي هيد هاي الصدني شنجرة أهل كده أياد البنية إن أي عدالة وهلان قبل دودا مر أي نلحرير ناي بوليس كصوماليا سي أي نسوق دينو إن أرنتنا أي ففاهم درا دنا قصيان أي سن إنه سور جلين ذكر أحمد موسى تي في كشبلة مقدشو شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha